ku jooga inta waxay ka badan waa muddo dhaaf iyo sharci darro waxyaabaha ay soo saaraana waa sharci darro oo hal xaaraana nirga xalaal ama dhasho weeye bulshada reer Soomaaliland baaq way u soo jeedinayaan xukuumadda Soomaaliland oo gudoodeen ka madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxay dadku ku calaacalayeen madaxweynuhu inuu awood sharci u leeyahay inuu kala diro goliyaasha deegaanka maadaama ay dhameysteen madaxweynadkoogii marka ay dadku sugayaan weli ka dhar sugayaan ma aragtay jawaabta madaxweynaha ayaa wax madaxweynuhu dadka cabashadoodii kaga jawaabay wax ka bedel oo dalbaday in lagu sameeyo xeerka kala xadinta degmooyinka iyo gobollada xeer number 23/2001 oo ah xeerkii ku aasaasay ama ay ku shaqeeyaan goliyaasha deegaanku marka xeerkaas oo wiigan bilowgiisa loo gudbiyay golaha wakiilada isla markaana soo jeedintiisa koowaad la akhriyay mudaneeshana loo qaybiyay wax ka bedelkiisa wuxuu leeyahay ama ku hareereysan khataro badan ba ku hareereysan waxa ka uu ka xeerkan ujeedada qura dawladda Soomaaliland maanta wax ka bedelka ugu sameeyaysa waxa weeye waa in qiil loo helo ay ku sii joogan goliyaasha deegaanka ee muddo dhaafay waxaana lagu soo kordhiyay article ka waramaya in extension heli karaan ama wax loo yaqaan muddo biirin ama muddo kordhin ay siiyaan goliyaasha deegaanka markay dhameystaan muddo xileedkooda taas oo dastuur jabin weyn ah dastuurkana si cad uga soo horjeeda waayo muddo kordhintu waxa weeye waa duruf baa la leedahay saami markay doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxweynuhu qabsoon waayeen sababu dastuurku taxay faraha badan awgeed in loo kordhiyo maaragtay muddadii kusii joogayaan goliyaasha fulinta iyo wakiilada muddo xeenaanaan goliyaasha kusii joogayaan inta doorasho la gaadhayo laakiin golaha deegaanka dastuurku wuxuu si cad u tilmaamay inaan ilaahay wax muddo kordhin ah marka xeerkan ujeedada ugu weyn laga leeyahay waxa weeye goliyaasha deegaanka ee muddo dhaafay markay muddo dhaafaan ay xukuumaduna ku fashilantay inay doorasho dalka u qabato ee niyadana yeesha doorashooyinka khuseeya xisbiyadu waa in la sameeyo in la ilaahdo guurtida uu kordhiyo golaha deegaanka marka guurtida uu kordhiso ujeedada ugu weyn horta xeerkan laga leeyahay waa inta taana waa in dadka reer Soomaaliland fahmaan muddo kordhintaasina haddii golaha deegaanka loo sameeyo waxay caqabad ku noqonaysaa dimuqraadiyadii iyo maaragtay hanaankii dimuqraadiga ay Soomaaliland ku waxana qaaday doorashooyinkii soo noqonay way wad ka warqabtan doorashada in golaha wakiilada inay lix jeer wax ka badan dib u dhacday tiina madaxweynaha wadoo tiina sanad markaas dib u dhacdo tiina dib baa la rabaa in loo rido maaragtay qiil loo raadiyo inay sii fadhiyaan kuraasta marka ujeedada ugu weyn horta wax ka badalka xeerkan laga leeyahay waa arinta weyn waana in laga digtoonaada marka xeer number 23/2001 xeerkan hadda wax ka bedelka lagu sameynayo qodobkiisa 28aad baa u damaanad qaadaya madaneesha goolaha deegaanka inay ahaadaan kuwa dhowrsoon waxay ka dhowrsoonaanayaan wax kale ma aha wax weyn inaan la xirin ilaa iyo ogolaansho laga helo goolaha iyaga ay ka tirsan yihiin oo halkii maaragtay qofka shicibka caadiga ahaa la iska xiro markiiba inta waaran la soo qaato bilaa waaran lagu xiro xubinta goolaha deegaanka ama qofka xildhibaanka dad doortay inay dadka matalaya waxay sharcigu qabaa in marka la rabo in la xiro in la soo maro oo la helo ogolaanshaha goolaysa uu ka tirsan yahay oo leh waxaanu rabnaa sababtay sababta darteed xubno mudanaha golaha ka tirsan markana ogolaadeen in xubno dadka ay soo saaraan golihiisa qoraal sababaysan ku ogolaanayaan codsiga booliska iyo hay'adaha baarista dambiyada ogeyn isla markaana sidaa lagu xiro ujeedada laga leeyahay dhowrsoonaantuna qura waxa weeye in qofkaasi uu qof ilaashan ahaado maadaama ay karaamadii iska leeyihiin dadku qofkiina waxa doortay waa dad wuxuu ku joogaa meesha cid degmo ku jooga waxaanu ka yimid xisbi ayaa soo doortay xisbigiina wuxuu leeyahay sabab dhowrsoonaan buu xisbiguna leeyahay marka dhowrsoonaantu waa sida xeer baana siinaya xeerkooga hadda iyaga wax ka bedelka lagu sameynayo xaqni uu leeyahay marka laga hadlayo shuruudaha caalamiga ah kuwa loo kakaaba in dadka la doortay dadku dirteen ee maarta la wakiishay dadka caadiga waxay kaga duwanaadaan waa in la helaa kuwa xeerkooda wax ka bedelka lagu sameynaya waa muddo dhaaf waxaana ku fadhiyaan kolosiimaya sharci darro kuwa maanta xeerkooga ka hadlaya walwalaaqayaana iyaguna waa la mid oo maaragtay waxay wadaan waxa weeye waa sharci darro marka hal xaaraan aniga xalaal ama dhasho waxaan ugu baaqayaa in golaha wakiilada laba arrimood in laga taxadaro ta koowaad waxaan ugu baaqayaa inay ka taxadiraan haddii inaanay samayn wax la yidhaa muddo kordhinta aanay u samayn golaha deegaanka haddii ay muddo kordhinta ay sameeyaanba oo maaragtay sida golaheennu tashanka ugu badanee dadka reer Soomaaliland ay qabaan waxa weeye in golaha wakiilada iyo xukuumadda ay isku mid noqdeen oo wax farqiya u dhexeeya aanu jirin marka leegay check and balance-kii dastuurku ugu kala dhigay haddii inay si madax bannaan u kala gutaan laakiin haddii ay dhacdo inaan saxiyaan wax muhiim ah in laga fikiro yaa lagu dabaqayaa muddo biirinta waxa lagu dabaqayaa goleyaasha deegaanka hadda jooga oo waxa laga dhigayaa retroactive baa laga dhigayaa mise waxa lagu dabaqayaa kuwan kuwa ka dambeeya sidu sharcigu qabo waxa weeye xeerku dib umacan uma noqdo xeerku dib iskuma laabto marka tensionka ugu weyn aan ugu qabaa waxa weeye haddii muddo kordhinta la sameeyo in weliba la rabo in retroactive lagaga dhigo oo lagu dabaqo kuwa hadda jooga taasina waxay noqon doontaa runtii tilmaamo sharci oo aad u fool xun oo maaragtay dhacday waxaan dadka reer Soomaaliland ugu baaqayaa inay dalbadaan isbeddel baad sida ka warqabtan ka socda geeska Afrika iyo dalalka carbeed ba Algeria iyo Suudaan ba inay dadku aad iyo aad uga taxadaraan arrimahan hadda socda runtii ka fikiraan sidii xal loogu heli lahaa in doorasho ay dhacdo aad iyo aad ba maasantii.